waa laga yaabaa sheekadiisa inaad ku arkaysay saacadihii aynu ka soo gudubnay baraha bulshada abwaan nageeye Cali Khaliif oo todobaadkii sano aynu ka soo gudubnay magaalada Muqdisho ku sugnaa kana yimid magaalada Hargeysa kana mid ahaa waaxda warfaafinta ee jaamacadda umada Soomaaliyeed oo ku biiray ururka Al Shabaab buug uu qorayna ku taageeray Al Shabaab isagoo isbarbar dhigay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo waliba Axmed Gudane hadaba sidee ayay wax u dhaceen shakiga ninkan laga qabay banaanka ma u soo baxay hay'adaha amniga ayaa war la yaab leh si hoose u soo saaray fursad muhiim ah dhamaan kaxeeyayaasha gawaarida shirkadda adeega dadweynaha ee Faras waxa shirkadu ay ugu bishaareynaysaa in todobaad walba ay abaalmarin doonto 10ka darawal ee ugu sareysa ee dadka qaada shirkadda Faras abkeedan aad ugu shaqeeya si kale hadii aan u dhigo shirkadda Faras hadii aad ka mid tahay darawalada isticmaala abkeeda waxa ay kugu dhiirigelinaysaa inaad kordhiso shaqadaada todobaad walba dhamaadkiisana waxa la abaalmarin doonaa 10ka darawal ee ugu sareysa abaalmarintu waxay noqon doontaa in 10kaas darawal min 10,000 lagu abaalmariyo waxaana ay ku xiran tahay shaqadaada iyo sida aad ugu adeegayso macaamiisha waxaana loo xulan doonaa dhammaan darawalada sida ay u kala shaqo badan yihiin iyo sida ay gabi ahaanba u soo dhaweeyeen macaamiishii soo dalbatay goobihii ay doonayeen ay u geeyeen oo ay uga soo qaadeen iminkaba ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah abwaan nageeye Cali Khaliif oo todobaadkii sano aynu ka soo gudubnay ku noolaa magaalada Muqdisho kana mid ahaa bahda suugaanta iyo bara jaamacadeed oo ka mid ahaa jaamacadda umada Soomaaliyeed ee uu gudoomiyaha ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shan maalmood ka hor waxaa la ogaaday ninkan in uu ku biiray kooxda Al Shabaab buug uu dhowaan qoray ninkan ayaa waxa uu kaga faalooday isbarbardhig uu ku sameeyey halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo halgan kale oo uu barbardhigay in Axmed Cabdi Gudane oo ku baxay gacanta dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda isku mid ay yihiin isla markaana Soomaaliya badbaado ay u baahan tahay oo cadow ay haystaa buugiisa ayaa waxa uu sidoo kale ku muujiyay in uu aad ugu faraxsan yahay Al Shabaab in ay yihiin cadaalad isla markaana dowladda Soomaaliya ay tahay gaalo sidoo kale waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon gabayo badan ayuu tiriyay waxa uu qayb ka ahaa dhalinyaradii ka timid magaalada Hargeysa ee la socotay nidaamkii nabad iyo nolol wuxuuna ka soo shaqeeyay idaacado maxalli ah oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadka inta badan yaqaana abwaan nageeye waxay ku sifeeyeen shaqsi aad codkar u ahaa dadka aad u jecelaa oo furfurnaa isla markaana ahaa nin xuduud aan lahayn oo qof kasta oo Soomaali ah la macaamili jiray buuggiisa dibad wareeg uu ugu magacdaray ee dhowaantan qalinka uu ku duugay ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay nuqullo ka mid ah arrimo dad badan aad uga yaabiyey waxaana buuggaasi nuqullo ka mid ah waxyaabihii uu ku qoray haddii aan kula wadaago ka mid ah faallada labaad Al Shabaab iyo daraawiish ayuu isbarbar dhigay run ahaantii aad bay taariikh ahaan isugu eg yihiin Sayid Maxamed Cabdulla Xasan hogaamiyihii dhaqdhaqaaqii daraawiisheed ee 1900 ilaa 1920kii la dagaalamay gumeystihii Ingiriiska ee qaybo ka mid ah gobollada Waqooyi iyo Amiir Axmed Cabdi Gudane hogaamiyihii xarakada Al Shabaab oo 2006 ilaa 2023ka sheegay in wax badan uu ku soo kordhiyay dalka koonfurta Soomaaliya waxa uu kula dagaalamayay ayuu yiri intaasii isbaheysiga Amisom duulaankii xabashida iyo xulufada reer galbeedka ah hamoogaanin in sayidka 1920kii la oran jiray wadaadkii waalnaa markii ficiladiisa lala yaabay balse 1906kii loo bixiyey aabbihii ummadda markii halgankiisii loo qashuucay aan tusaale kuu soo dhaweeyo kow Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa bilowgii qarnigii 20aad aasaasay ururkii daraawiishta wuxuuna dagaal la galay gumeystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Itoobiya waxaana uu ku baaqay xornimo doon Soomaaliyeed Sayidka beelihii ka hor yimid wuxuu la dagaalamay laayay xoolahana ka qaaday Sayid Maxamedna ma guuleysan jabkiisana Soomaalida ayaa ka qayb gashay muddo kadib
markii la helay xurriyadii 1906kii gaar ahaan markii uu dhashay kacaankii October Sayidka waxaa loo aqoonsaday in dheer garab iyo halgamaa weyn oo Soomaaliyeed magaalooyinka Soomaalidana taalooyin lagu xusuusto ayaa loogu qotomiyay waxaana loo bixiyay aabihii qaranka Soomaaliyeed sidoo kale abwaankan u baxsaday al-shabaab ayaa qoraalkiisa ku yiri qodobka labaad Amir Ahmed Gudani ayaa bilowgii qarnigan 20-aad hoggaanka u qabtay xarakada al-shabaab waxaana dagaal uu la galay ciidamada xulufada Amisom Ethiopia Kenya iyo guud ahaanba isbahaysiga Mareykanka ee caalamiga ah Gudani waxa uu ku baaqay midnimo Soomaaliyeed iyo la dagaalanka gumaystaha balse si la mid ah Sayid Maxamed Amir Gudani Soomaali badan ayaa ka hortimid maanta Soomaaliya waa lagu soo duulay hadda iyo horeba ahdigii sayidka waxaa dalka qabsaday gumayste taas oo waajib ka dhigtay in la dagaalamo nin aad la dagaalamaysid cidii ka raacda in la laayo waa qaanuun dabiici ah sidaas la mid ah maanta al-shabaab waxa ay ku jiraan dagaal caalami ah waxaa run ah in Soomaaliya ay gumaysi rasmi ah ku jirto Al-Shabaab waxa ay codsadeen marar hore in dalka ciidamada shisheeye ay ka baxaan shariicada Islaamka la meel mariyo iyaguna laga saaro liiska argagixisada oo loo aqoonsado inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda shisheeye ka difaacay lana maamuuso haddaba ninkan ayaa dhex fadhiyay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed isla markaana wax u dhigayay kumanaan kun oo ka mid ah da'yarteena haddaba ilaa iminka ma jirto xog rasmi ah oo ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo lagu xaqiijinayo in ninkan uu isku dhiibay kooxda Al-Shabaab laakiin buugga uu qoray afkaartii horey looga arkay ninkan oo dadka yaqaana ay aad u tuhmayeen iyo baxsashadiisa marka la isku daro waxay u badan tahay ninkan in uu la dhacsanaa Al-Shabaabnimada sidaasna uu u aaday dad badan ayaa ka horeeyay oo saraakiil ahaa oo gudoomiyaal ahaa oo taliyaal ahaa oo dhammaantood la tuhmay in Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin markii dambase naftooda la baxsaday waxaana uu ka mid noqonayaa raggaasi oo intooda badan ku sugan jilib jamaame ilaa iyo bu'aale si ay naftooda u badbaadsadaan wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa adigu sidee ayaad u aragtaa in abwaankan oo saameyn badan ku dhex lahaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda Al-Shabaab uu ku biiro qaybta commentiga xor ayaad u tahay fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa rugta isku daawaynta qur'aanka kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taala magaalada Nairobi gaar ahaan Islii xaafada Ushirika waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka sixirka yiridka neefta burokiitada xiiqdheerta qaaxada galaha umusabyaanta baabasiirka caadawareerka kaadi gubista dabar xanuunka dabaysha kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online la soo xiriiri karaan qur'aan saarna loo sameyn doono halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tagi karaan waxaana ay ku taalaa xaafada Ushirika agagaarka masaajidka Ramadaan Sheikh Khalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya dadka marka dhiirka xirinka dabaysha musabiyaanta ay dhibeyso dadka ilmaha ka soo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan kumilooyinka iyo jimanka u diidan waxa ugu talagalan daawada inaan siino daawada inaan siino musabiyaanka lagu talagalay laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo hadday aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aloo la isticmaalaya markii tan musabiyaanta ay soo shaqeyso daawadan way soo tuuraysaa oo bixi meeshii uu ka soo xaqaysaa had kor waxa jirta gabar cunug ka soo dilmay iyo waxa uu maleeyay inay 3% meelas ahayd labadan daawo seenay meeshii istaarka ana imaatay labadan daawo u qoray
استاق في قصة مال لها إنه قصة عقصمة ده أيضا واحد الله جيسن ده واحد الله جيسن عربت يبلاي لو مدين كنيل لسين ده أبدا استعمال شيء وحي قصة على بقنا بقصة عقد ده كبرون عاوش ولا حيال سيد وكل ويعاون إنسان ده كعلاوش ليك كحير أنت وأن ليك قصة بحن ويعاون إنسان أو ليك أفرسا ده ليك يعني كخل دمي سيد وكل ويعاون إنسان أنت صوم ويعاون إنسان ده كعلاوش لو ولا حجرو يعني دويش علاش لو واحد جور أيه هو ذاك راح صوت علاش سيدوك وعاون إنسان أنت صوتا على الوحي قصاب صوتا لابن داو بشغله رور داو لو داري وأدو بدن ولا صوت شكيمي ولا صوت باري وحق الضم ووحس عشان وين وحي فافا هنا إيه أنت سدير وحد كوي عكرتا تلف النبرة ذاك لا إبر تضبة لبعتن لحدن إيه لبع إبر لح لحدن يسدح أما إبر تضبا أفرتني يكو أفرتني شن سجاشن كونتن بلنتين وإقرأ هابل سنتا حرونتا علاجك إقرأ